بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكين بقى ملك سود جنيد الدعالة ده كجوكتان ملك استي حلك استي دين تهي ومرك اللي يبرنامج كني تحناها بيجي جنو مغن يقلبات غيبتي أفراد وحد هوري يوغل يهتين أيرو تي في صدح غيبة هوري أو أنا كجور رميني بيجي جنو مغن يقلبات إيو وحيا وفر بضن وبرسودة كدهنا أو أنو صوبان نقني غيبتي أفراد مانتا وحنو كسو قادن دونا صدح قضب أو مهم أو ككواد ويهي بادي يا برشلة دتك يا ديجانكا ولي وحين نجونا أو قريبتي نهار صدح هذه نجوكتي إنه مركا كف فرناي ديجانكا بادي لا يقان هل كم مركا كسي عم بقاعد دونا قضب ككواد وحنا قاعد دونا ديجانكا بادي برشلة دتك يا ديجانكا يو جسيم كنروك على جعونا يجنون طبعا وحكالون قال دونا غد بيلا قروة أو هري أن تكون بلا قال إن يدوس تبين دونا قدر بسد حالنا وحن استغنا كجاهل دونا كلن كي مسدل نن أن هو مقدري مسدل وعجائب أو حكا كو كلني قردو مركا أيان قدر يرد بدي برنامج قال كي كسي ولنا markala ee waxaanu wanaagsan idalkiiba ee dhamaan ee daawadeysha ku xiran Aero TV halkay aanu ka sii wadeyna barnaamijkeena oo magac darnay geeyageena maqan iyo galbeed qaybti afaraad waxaan idin maqashiyay waxa ahaa nabi amaan iyo digriis ugu jira oo lagu aamaneeyay nabigeena suuban allahumma salli ala sayidina murula muhammad ghayru qalqila ghayru qalqila qatmul anbiya halkay aanu ka sii wadeyna qayaab waxay noo joogay barnaamijka baadi iyo barashada dadka badi saar horu sheegay wa magaalo bal deegan ajaayib ah oo hore uga hadlay laakiin halkii ayaa ka sii wadi doona badi waxa ay ahayd meeshii aan ku bartay wax badan oo maanta aan dunida guudkeeda intii aan marayay aan u baxsaday ama aan noqotay waxyaabo badan oo aan ka faa'iiday waxa ay bilowday mar hadii aan dadka deegaanka ka mid noqday barashada dadka deegaanka iyo gasiinka dhulka laga cuna run ahaantii waxay ahayd meeshaasi meel aniga ajaayib gelisay وسان هرو شيغي اهيد بور بكادت اما بور اد اسرس هلكا اوغو يعني فيتك بوكت بورتا اما غورادا اوغو سرس او اي غيركا غراغيرتا اي يالين اي ديداي حوا عج عبدي اوديغيدا يو دمان ددكي ديغانكا يالي اما جيسكا يالي الى يوم نحرستو ماركالاي وحان ليهي اي ديداي قبرغا لاو نوريو حاجيغيدي او اها مرودكي ديغانكاسنا يوسف اما شيخ يوسف سغونا الى يوم نحرستو انت امركان كا غودبو deegaanka san hore u sheegay waxa laga cunaa gasiin ajaayib ah oo ay ka mid tahay arabakhida baasha loo yaqaan galeeda ama haruurka oo loo yaqaan masagada midadiska oo loo yaqaan isagoo dubaha ama bocorka ama waxa loo yaqaan midadiska oo ah sokor qandiga ama bataati macaanka iyo dubbe oo isagoo ah bocor ama bocor batiiq oo baal kaliyado waxa kale oo deegaanka ka baxo waxa loo yaqaan khamunta sidoo kale barbariga ama basbaaska sidoo kale waxa isna halka ka baxa tomaan dhaxbuubta ama yaanyada baasha la yiraahdo waxaan ka soo sheekaynay gasiinka loo yaqaan shimbiridista oo ah loxo qaradeeda aan la yaabto oo kolka dabqa la saarayo rigteeda ay shimbiruhu la didaan ayaan ka soo sheekaynay gasiinka iyo ganuunta aan u gudbo kale ee meesha laga helo waxaa jira dadka deegaanka waxyaabo ay aad u quutaan sidoo kale waxaa ka mid ah subaga subaga loo yaqaan sixinka subaga sixinka magaalada addis ababa iyo meelo badan oo dalka ethiopia waxaan ku arkay iyadoo dadku ay dhakada saartaan ama dhalada ay saartaan la yaabayo kugu noqonaysa ethiopia marka aad bas soo raacdo ama tren ama aad raacdo basaska waaweyn ama koojadka gobollada u goosha oo inta badan haweenku ay dhakadoo saaran yahay subag aad moodid mararka qaar 3 bilood ama 4 bilood inuu dhalada u saarnaa
qarmoonka iyo daqsiga daba damuumayo ama daba yaacaya waa wax iska caadi ah oo aad adiguna la yaabin laakiin deegaanku la yaabeen. Waxyaabaha kale aan Itoobiya ku aragnay oo ku dhiiga gelinaya waxaa ka mid ah xasharaadka ama waxyaabaha yaryar ee cayayaanka ah sida baasha loo yaqaano boodada oo dadka qaar u yaqaana injirboodo, injirta lafteeda, culaacusha oo aan ka sheekayn doono, dukaanka, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba dhulkaasi marka aad aragto aad meel walba ka helaysa miyi iyo magaalaba. Deegaankaasi subaggaasi wuxuu igu ahaa wax cajaa'ib ah in aan bilaabo in aan subagga ka mid noqdo dadka marna quuta, marna dhakada saarta ama dhalada saarta. Quudashadu waxaa la sameeyaa shuurada marka la wadaagayo ee la guulayo cunto ahaan loo cunayo. Gunta shuurada waxaa la dhex dhigaa ama shuurada waxaa lagu keenaa xeero ama waxaa lagu keenaa madeebad ama baaquli, nimba sida u yaqaano. Baaquligaasi marka raashinka lagu rido shuurada, gunta waxaa loo dhigaa shay ama ka kooban ama ka samaysan jaandi ama ka samaysan qaruurad, dabadeedna subaggu dhex ceegaago. Hareerahana waxaa dhinac socda oo kuwa hareeraysan shuurada maraq cajaa'ib ah oo laga sameeyey bocor ama dube iyo sokor qandi, bataati macaan la isku daray, basbaas iyo khamuun iyo bahasha loo yaqaana geed adari lagu yacni gasiimay. Raashinka halkan laga cuno waxaa kaloo ka mid ah bahasha loo yaqaano xasiida oo koonfurta looga yaqaano sabul ama galley. Xasiidu qaabkay u baxdo waa qaab aniga dheega geliyey oo markaan deegaanka tegay aan kula yaabay. Qaabka aalaha uu u baxo ama ha noqoto galley arabakhi ama ha noqoto haruur masago, mararka qaar waxaa arkaysa waa 3 mitir oo joog ah ayaa dhirarka leegta. Xasiida meesha laga cuno waa mid 2 baaca gacanteedaas leeg. Waxaa i dheega geliyey maalintii ugu horreysay inaan arkay ilmo yaroo 2 gu' jira oo 4 mid oo xasiida saacad gudahood ka leeg la ka laacay ama cunay. Waa 4 mid oo xasiida oo 2 dhudhun leeg gacanteeda leeg. Anna magaalaan ka yimid dhexda intaa leeg saan hor u sheegay, reer magaalku cunto ma cuno, 2 mid oo xasiidaan dhammayn kari waayey, saa waxay noqotay in lagu maadsado. Shibirdiristii oo qaradeeda intaa leeg tahay oo lagsoo iidaamay saa hore u sheegay ayaa laysoo agdhigay. Kolkaasaan sidii bisadii in yar ka goostay, dabadeedna jaantaa qosa la waray. Haddana waxaa la keenay shuuro aad moodid udgoonka iyo ugbaadka ka soo baxaya aad moodid yacni dee aad reexaanta baashi reexaanta la oran jiray yacni iyo lafteedu yacni ama dhigriga dadka qaar u yaqaanaan galbeedka dhigri baa looga yaqaan, halka koonfurta reexaan baa loo yaqaan. Reexaantii oo shuuradii lagu soo iidaamay oo lagu soo ridqay oo udgeenka aad yaabto, bal ninka xasiid la siiyey oo haddana shimbaradidis la siiyey oo haddana shuuro loogu daray, yacni waa wax cajaa'ib ah, waa wax cajaa'ib ah. Yacni dadkeenna Ilaahay sida uu ugu gallad yeelay manfaca iyo gasiinka ay haystaan waad yaabaysaan. Intaa marka la keeno oo rig laga siiyo, waxaa daba socda baha la yidhaahda khashar ama xanshar. San horey uga sheegay bunku wuxuu ka samaysan yahay qolof sare iyo iniiniyo. Iniiniyaha waa waxa kofeega laga sameeya ama bunka caadiga ah, laakiin qolofta khansharka laga sameeya ama qaxwaha waxa loo yaqaano, halka caleenta geedkana shaah ahaan isagana loo karsado laguna dabiibo caruurta iyo dadka uu ku dhacay waxa loo yaqaano oo fureenka ama waxyaabaha digestive systemka loo isticmaalo xameetida iyo dhulkaasi waxyaabaha lagu nadiifiyo ayaa sidan loo isticmaalaa. Intaa marka rig laga siiyey oo qansharkii la keenay ayaa la haye, anigu markaa dadkan daawanaya asaagee dhalinyartii asaagee ahayd ee 4-4 ka mid ah xasiida cunay ee shimbiridista intaa la'eg qaradeeda rig ka siiyey ee haddana shuuradii rig ka siiyey ayaa daawanaya. Marka halkaasaan fadhiyaayo weel waliba wax la iigu dhigay, wax la iigu siiyey halkaasuu yaalla isagoo buuxa oo garkaaya. Dabadeedna waa anigii baa lagu kaftan iyo la bilaabay duurxul iyo in la idacayadeeyo oo lagu tilmaamo yacni sidii qof yacni xishoonaya oo kale oo aana waxba cunayn oo meel deegaan iyo dal uusan aqoon yimid oo kale. Laakiin ilaa naxariista eeddaday baa u sheegtay oo iga riday oo tiri reer magaalku cuntadooda iyo gasiirkoogu waa intaa, reer magaalku inta digaagadu ka qaado ayay cunaan.
الحمد لله رب العالمين هرجل دبدي مركي هاي ايا رجي لان يرضى هاي مركي ساقي ها وحال يوباقي انو جرو قوس وحلي يرادو قوسكو امو قولد وحويان بيرتا جيس كميشا يالا مالي والبا بيرتا مصنعها او جاتكو وكسو قو ايا لقوسا قوسكو حوي افرت الرقع ايا همر بيرتا قليا دادكا سان هرو شاقي جاتكا ايا وبحا او دور نوعا او مصنع ايا اللي رادا يو بيها ايا لغو صوفرا جيلالك بيها لوحرا دابدان بيها ديب لغو صوفرا waxa u baxa jaad taajara la yiraahdo iyo jaad la yiraahdo buureed iyo jaad la yiraahdo madabaya oo dhowr nooc ah u baxa qarashka ugu badan dadka deegaanka yaala halkay dhaqaalaha ka helaan waa iibgeynta jaadka oo loo iibgeeyo meelaha fogfog iyo magaalooyinka ayaa loo iibgeeyaa dabadeedna waxaa loo sii qaadaa dhulka degalka soomaalida hoose ilaa jigjiga ilaa gobollada waqooyi baa loo qaadaa afartankan nin hal marba beerta la gelayaa jaadka marka waa geed cajaayib ah waa oo aan markaan halkaa tagay waxa uu yahay aan soo ogaaday iyo waxa dadka dul deegaanka degan ee beerta ay ka aaminsan yihiin jaadku waa geedka keliya geed jaadeedka waa geedka keliya ee ir ah oo haddii la gubo misna dib loo beeri karo dhirta kale haddii la gubo way israacaan dhuuxeedana wuu shumaa wuu baaba'aa laakiin geedka jaadka markuu hagaaso oo uu xumaado oo uu taran yareeyo waa la gubayaa dab baa lagu sii daynayaa waa markaan ogaaday jaadku inay ku jirto maadada dabka ee loo yaqaano taarka maadada taarka liyaada sigaarka lagu dara ee wax ololisa markii ugu horreysa ogaaday way inuu geedka jaadka ku jiro guuskaasa la gelayaa beertii jaadka waxa weeyaan waa la dhilayaa waxaa jira geedo waaweyn oo gaboobay oo 10 sano 30 sano 40 sano jira waxaa jira kuwa sano jira kuwa bilooyin jira kuwa intaa ka yar sida u kala da'weyn yahay geedku ayuu u kala caleemo iyo laamo badan yahay laamaha waaweyn ee aan wax taraynin waa laga jarayaa caleemaha balbalaaranna waa laga gurayaa dabadeedna waxaa la sameynayaa saliid ama dufan ayaa geedka markaa la og yahay inuu tarankiisu fiican yahay ama geedka manficiisu uu badan yahay ayaa saliid ama dufan ayaa lagu duugayaa dabadeedna geedkii waa werweraya dabadeedna biyihii baa lagu sii daynayaa raggii markaa beerta galay waa hal qoodi beertaasi ama waa hal hektar ama waa 2 hektar ama waa 3 hektar beertaasi waa la gelayaa waa nin wax xagaafo oo wax fala nin haramaha ka gura haramaha wax liyadaa dhirta yaryar iyo geedaha yaryar ee jaadka ku lamaan ee dadan nafaqada ka cunaya mid haramaha gura mid xagaafo oo ciidda ka soo saara mid dhodhila maxaa liyadaa caleenta mid saliid u mariya anigu dheegag baa iga soo horay iyo dabanhays waan daawanayaa waxaan waxba ka moogi waa arrin u baahan in aan layligeeda ama jarabixinteeda aan barto dabadeedna waxaa la igu yeerayaa markaan sidaa u eegaba waa badowgii aniga waa badow anigii waa badow la igu yeerayaa badownimaduna aniga waaga hore meel wax kalaan u haystay show badownimaduna waa waxaadan aqoonin walaa loo yidhi waxaadan aqoon barashaa habboon dabadeedna war badowgii waxba la ima dirsanayo badow waan ahay ama sawir waxaan daawanaya kororka qaar ama mararka qaar waxaan isku dayaa inaan wax qabto dabadeedna baashii koonfurta loon jiray yaambada ama laba gadleyda ama shayga marka majada wax lagu xagaafayo ama lagu haramaha lagu gurayaan damcay inaan qabto kolkaasa waxaan ku soo tahay inaan isgooyo aniga lugta dabadeedna qosol baa jaanta la maraa anigu markaa qosolkan iyo badownimadan iyo waan iskala weynahay oo waxaan isu heystaa nirer magaaloho dayaxa ka soo cabayo nimankaanba hawsha ay ku jiraan iyo waxaan iyo waa la yaabanahayba goor casar liiqii ah oo cadceeddu ay baal dhigatay ayaa hawshii laga baxay labadii qoodi ama qoodigii wuxuu ahaaba dabadeedna hablaa yimid waxaa la keenay qanshar kale oo lagu sida kirli ama kirli ama abriiq adba nimisiyoqaad ama jalmad dabadeedna raggii baa loo qaybiyey anigu markaa ragga waxa loo qaybinayo kuma jiro sababtoo ah dhididnaygama muuqdo ciidna korkayga kama muuqato nin shaqeeyana uma eki laakiin daawashoun baan ku jiraa wax halkii la joogaba waa lasoo noqday xaafadihii baa lagu soo noqday dabadeedna raggu markay sidaa usoo shaqeeyaan aqal weyn baa jirsaan hore u sheegay ardaaga aqalka ayaa la fadhiistaa haddayna marka qabow jirno dhulka dhaday iyo ceryaamo iyo dharab uusan jirin dibaddaasaa la fadhiistaa
لكن هدي له كقوة وشرو أو ما مركا أتكون سو بيجنت جيل الدمدي أما حلقة أو دعان دبيلة هلا يا كانوا حمديكا حمديكا وقوة بعن أو ضدك حر كريبة أو ضدك جاهو ده اللفة أو حتى حولها الدلة يا حمدي اللي رادام وحين مغرب كده بيجون وصور دعاء حمديكا هتونا حمدي شرين أما قوة شرين دارا دا أقل كمال بنان أو سيخ روح بدن لو جوجلي أو كشكاش أه يا الفريستا رجوا ميجاران طب انا وحلوك هنا جاتك انا وغاد معنا اللي سنه ما قارن لكن ديغانكا قفك هدو كوريغا هدو تدبا سنه سرو دافو اما توبن جير غارو وحا جرى واخ لا يراهدو غوسكا كو قبو انت انان غوسكا لوغو قبن روح يا جيد ماركا لا كلا غرتو ايو قف ولبا سيدي ان سيري لو افوفو هو كسو بودايا غوغشتا دابا دنا نيم بيرتيون كفوغين او ارداغا سيدا او سو ايغيسا اياد لان كسو غوسن لانتي باد غوسكا كو قبان واد يار علالين ميلا غار اجابانا لوغا يقانا لكن اجابانا اصليا او حو كيميد علالين تاسي ايو ايشا ايو دوا كيهاي انان علاليسو لانتا جاتكا ابو اجابانا يعني افكا ارمضو كالا يعني اجابانا هوال استعمالا جبجيغا مركاتت وال استعمالا dadku marka dambe iyagu ijaban ahaan waxay u isticmaalaan inay qayilaad ka dhigtaan laakiin asliyan waxa weeye waa isha kaga hortag inta aan lagu ilaynin geedka qaniin qaniyada geedka aad qaniintay dheecaanka aad liqday wuxuu ka hortagayaa isha iyo carabkaba raggii halkii baa la saftay jaadkii baa loo dhigdhigay dabadeedna iyagu iyo qayilayo halkii fadhiyo oo aniga aan warwareysanayo ayaa haddana raashin loo keenay wardadku aabateed badana raashin baa loo keenay ilaa waxa weeye raashinku hore loo yiraahdo calool sahay ma gasho raashinkii maanta hergalkii la cunay waa la shaqeeyay wuu socday tamar ahaan baa loo lumiyey energy ahaan baa loo isticmaalay raggan marka raashin kale loo keenay intii in la mid ahaa loo keenay dabadeed way ka laaceen bahalka jaadka liyad marka cajaayib anigu waxaa la yaabay ninkii wax aan jaadka afka ku haya oo afkii u buuxa ayaa waxaa la qaadanayaa madaabad biyo ah dabadeedna waa la liqayaa warba halka amuu kugu joogsadaa warba halka amuu xameetida iyo mindhaqrada saa kaa maraa may waxaa lagu leeyahay waa quud owliya biyaha markaad biyihii baa la raacinayaa gasiinkii iyo jaadkii iyo caanihii mar quraa la wada liqayaa dabadeedna waxaa dhammeen 30 minute ayaa halkii wixii oo dhan lagu dhammaynayaa halkaasaa lagu kala hooyinayaa marka ninkii markaa gaban ahaa ama dee dhallinyaro ahaayoo dee hooyanayay kii reer lahaa waa la kala tegayaa xaafaddiiba markaa aniga aan ku soo haray oo markaa wax raga aan joogo anigu waxaa kaloo joogo sidaan hore u sheegay ilaahu naxariistay labada waalid eedaday iyo odageedii allahu naxariistay labaduba ayaa jooga dabadeedna cid kalena meeshaa ma joogto intaa kadib waan ka barnaamijkaasi qodobka koowaad aa gasiin iyo kaaso iyo barashada dadkii deegaanka halka ayaa maanta ku dhaafayaa waan kasii gudbayaa qodobka kale waxaan u gelayaa qudbiyada qarwa qudbiyada qarwa waxa weeyaan waa qodob isaguna cajaayib ah oon qayb ka soo qaadan doono maanta ilaahu naxariistay sheekh yuusuf iyo aniga ayaa waxaan u socdaalnay deegaan loo yaqaano galowaaji oo halka markaa aan degannahay kaga beegan gabaldhac una jiro maalin socod meel u jirta haddii waddo toosa la helo waxaa loo socon karaa ugu badnaan 1 iyo 2 saacadood laakiin waa meel marna buura la fananayaa marna dooxooyin baa hoos loo xulayaa marna buurahaas dhinacooga halkay buurta ka kufayso ayaa la fananayaa marna cadceedi baa gabaldhac kaaga imanayso marna cadceedi baa bari kaaga imanayso dabadeedna mararka qaar ilayska cadceedu wuxuu kugu naqanayaa sidii hilaac oo kale golowaaji waa meel cajaayib ah oo ay ka dhisan yihiin qudbiyo cajaayib ah oo xilliga la dhisay la igu sheegay inay qarniyo ka soo wareegatay qudbiyadaasi golowaaji ku yaalla waxaa ku gadaaman geedka loo yaqaano gobka oo midkiiba qiyaastii jira 100 sano geedka gobka ah yacni inta uu qaradiisa iyo jiridiisa la eg tahay haraca uu sameeyey iyo sida uu laamaha yacni uu soo daldalay waa waxaad la yaabayso qudbiyada hareerahooga waxa socdo durduro durduradaasi
dhinaca kuwa u baxaya ee isha ka soo burqanaya ee dhinaca u kacaya waa biyo qabow oo haddaad farta saarto aad muddo inay ku go'aysa qabow darti. Dhinaca kale ee isna ishii waxaa u durduraya oo u socdo biyo diiran, isla ishii haddana waxay dhinaca kale oo jihada taa ku beegan ay ku socdo biyo aad moodid bayl oo haddaad gacmaha la gasho dubku kaa dhacayo. Ajaa'ib bay u noqotay il meel qura ka soo burqanaysa oo haddana afar nooc oo biyo ah ay ka soo boodayaan oo heerkulkooduna uu kala duwan yahay. Anoo biyaha la yaaban ayaan qudbiyadii kadinka ama albaabka laga galayo waxaan ku arkay dhagax ka samaysan ama la moodo shiilcadka bahalka layidhaahdo dhagaxa shiilcadka layidhaahdo ee tilmaanta u ah dhulka macdanta ku jirto. Xididada marka dahabka la baarayo dihan waxaa la raacaa xididada ay sameeyaan dhagaxda loo yaqaano shiilcadka. Dhagaxdaasi oo la qoray oo midkiiba ilaa iyo hal mitir joog ama dhirarka hal mitir oo kale ah oo qoran oo tiro badan oo sidaa u meegaarsan oo silsilada ah ayaa qudbiga ku meegaarsan. Dhagaxdaasi waxay samaynayaan isbeddello ama muuqaallo kala gedisan oo walaac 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 leh. Waxaa ku jira dhagax mar dambe aan ogaaday inay yihiin dhagaxda nooca loo isticmaalo dabdhalinta oo aad moodid inuu marna olol ka socdo marna inuu ilay samaynayo. Dhagaxdii iyo qudbiyadii qaabkay u dhisan yihiin iyo dhirtii iyo biyihii hadba dhan u socday ayaa waxay ugu noqdeen wax maskaxdeeda ay qaadan kari weyday. Dabadeedna Ilaahay u naxristay Sheekhi Yuusuf ee muruudka ahaa ayaan weydiiyey oon ku yidhi, meeshani adi keentay waa meel caynkee ah, waana maxay, yaa halkan ku aasan? Su'aalo boqolaal su'aalood oo guntiga iigu xidhnaa oo aan mar horeba la sugayey ayaa iga soo burqaday. Dabadeedna Ilaahay ha u naxariisto, Sheekh Yuusuf wuxuu ii sheegay qudbiyadan inay ku jiraan awliyo Soomaaliyeed oo bulshadii dadkan hormuudka u ahaa ay ku jiraan. Waxaa kale uu ii sheegay ruuxaan inay meeshan degan tahay, ruuxaanta meeshan degan wuu ii tilmaamay. Wuxuu yidhi qofkaas sii jeeda soo arki meesid, labada qof ee halkaas soo fadhiya, kan kan baruura, kaasi kada looba, kan taagan, wax allaale waxaan arkaya anigu ma jirto. Dadkan aad arkayso oo meesha soo wada fadhiya dhammaantood waa dad waaba ruuxaan, halkaana qudbiyadan dadka aan kuu sheegay baa ku aasan. Dhulkan waa qayb wuxuu ka yahay dhulkii ay socdaalka ku soo mareen saxaabadii. Marka xaajadu way ka duwan tahay sidii hore, su'aaluhuna way soo gabaabsi. Mar haddii la yidhi waa la soo kan baruuraa oo waa la soo kada loobaa oo waa la taagan yahay oo waxaadi aad waa inaad eegto haddii mar arrintu marayso, waxaana isiri ma laha cabsigelin, ayuu wadaadka ka wadaa. Awliyada qudheeda waad aaminsanahay, laakiin awliyada alufaa kusoo arkay tii hore waa ka duwan tahay. Dabadeedna wadaadka waxaan ku yidhi markaa ma wax dhib aha inooga soo gaarayo, anigu waxba ma arkee, amaan ku turaanturoonaa ama aanu jiifnaa. Waayo waxaan maqli jiray jinka, waxa la yidhaahdo jinka, makhluuqa jinku meelaha aadan filin ayuu fadhiyaa waa la oran jiray, ama meelaha adiga naftaada ay diidan tahay ayay fadhiyaan. Marka waxaa laga yaabaa inaad jiidho ama aad kusii turaanturooto ama aad halgaadi wax ku tuurto. Marka wuxuu yidhi may, waa nabad dhulkan, wadada aad maraysana anaa kutusi, dhagaxda aad dhex marayso iyo halka aad salka dhigaysana anaa kutusi. Marka anigu waxaan ku yidhi anigu meeshan ma gelayo, sababtoo ah gabalkiina wuu dhacay, waana habeen. Ilays meesha marka waxa u ah dhagaxdii aan ka sheekeeyey ee qaarna ololayeen qaarna walacdahayeen ifayeen. Dabadeedna dhagaxdaasi iyo waxaa isku dhacaya ilayska dayaxa iyo xidigaha nuurkoodu badan yahay ayaa isku dhacaya. Dabadeedna miyiga marka la joogo xidiguhu kulley waa la wada garanayaa. Waxa weeyaan ilayska xidigaha waa kuwo si caadi ah loogu manfacsan karo oo loona adeegsado, dayaxa markuu helana kasii wanaagsan. Dabadeedna dayaxi iyo ilayska samada ka imanayay iyo dhagaxdana waxay isla samaynayaan muuqaal aad moodid in dhulka leerar lagu xiray.
wadaa waxaan kula anigu niyo adeer anigu halkaad geli maaye dee meeshan meel noo dhaanta oo dad bila aadan caadi oo ku nool yahay oo waxba inaga soo gaadheen dee ina geeyo xaafadaha iyo dadka kale halkay degan yihiin iyo ina geeyo. Marka wuxuu yidhi may horey wuxuu iga ballan qaaday jara bixin ama laylin iyo barashada dhulka inuu bari doono. Marka wuxuu yidhi halkan waa halka aad ka bilaabi doonto waxyaabaha aan kula doonayo inaad barato. Caawa halkaana u hooyanaynaa berrina waxaanu tegi doonaa qaybtan qayb ka sii rogan oo buur cajaayib oo si cajaabeydana u samaysan buurtaasaynu tegi dabadeedna waxaynu tegi doonaa buurta qundhura. Qundhura markaasi tegisteedu waa meel aad u fog. Buurta qundhurana marbaa ka sheekayn doonaa. Halkii ayaan anigu intaan garka iyo jilbaha isgashay ayaan iska kambaruursaday. Hurdana iima taallo dee nin baqayaan ahay waxaana waan ka baqanayaa. Halkii baa waagii igu baryay. Waagii markuu baryay iyo wixii halkaa kala kulmay qodobkaasi qodbiyada qarwa qaybta dambe aan kusoo qaadan doonaa. Waxaan u gelayaa gudagelayaa qodobka saddexaad ee ah kulankii masdil. Masdil anigiyo 2 bilood iyo bar dhulka jooga oo la qabsaday dhulka oo waddooyinka sida loo maro iyo gufida sida looga tallaabo la qabsaday dooxooyinka sida loo maro buuraha looga dhaadhaco gasiinka sida loo cuno la qabsaday ayaan kulannay. Masdil wuxuu ii sheegay magaciisa uu ii sheegay laakiin wuxuu yidhi ha sheegin waa kugu ammaano magaciisana ma sheegayo. Waa nin ganacsada ah laakiin mursadu qofka uu yahay ma taqaan. Waan istooyanay meel buur ah anigoo habeen meel buur ah inta dab shitay dab ku kulaalaya ama ku kulaaxaya ayaan ku kulannay. Dabadeedna meel safar u ah dabadeedna wuu arkay oo dharka aan sito dadkaas waxaa cajaayib ah muuqaalkaaga ayay dheexanayaan dharkaa sidato markiina way ku garanayaan deegaanka aad ka timid ama qofka hataa inaad magaalada ka timid ood deegaanka ahayn. Halkaas ayaan ku kulannay masjid. Taariikhdiisu way dheer tahay laakiin in baan kasoo qaadanayaa. Waan istooyanay qabiilkaan ahay iyo qofkaan ahay intaba waan u sheegay. Wuxuu ii sheegay dhulka inuu yahay dhul halis ah oo aanan ku noolaan karin sababo jira aawadood. Dabadeedna waxaan u sheegay inaan muddo 2 bilood iyo bar aan joogo nolosha dhulkan aan la qabsaday. Wuxuu yidhi waxaa kaa muuqato inaad weli badow tahay dadka deegaankana uma ekid waana lagaa soo dhex soocayaa. Waxaa kaloo dhulkan jira oo siqa niman la yidhaahdo ehadig oo ciidamadii militariga Ethiopia. Nimanka ehadigta dad badan oo dhalinyara oo deegaanada tagay ama dhulalka qaarkood ku lumay ayay laayeen. Marka wuxuu ii sheegay inay jiraan dad noocaas ah ay halis u tahay inay dee ku arkaan ay ama ku dili karaan ama dhib kale kuu geysan karaan. Laakiin waxaan ku siinayaa talooyin. Talooyinkiisina waan u aayay. Talooyinkiisi waxaa ka mid ahayd kuwan soo socdo. Koo wuxuu yidhi dharkoo dhan waa inaad bedesho, waa inaad gashato dharka deegaanka, kabaha iyo surwaalka iyo yacni shaarka intaba ama koorka intaba waa inaad bedesho. Waa koo. Waa inaad qaadato bustaha loo yaqaano mabarideen. Mabaridenta waxa weeyaan waa busto sida lay sheegay waagi hore qaxootiyada laga bixin jiray. Mabarideen waxa loogu bixiyey waa busto adag oo qaab ahaan fool xun oo midab ahaan midab dameereedka u eg, dabadeedna wuu culus yahay. Qofka bustaha hubana markuu ka dhex baxo sidaasa looga tagaa. Dabadeedna qofka yimaada meesha wuxuu u haystaa bustaha inuu qof ku jiro. Hooyo mabarideen ama hooyo onlaya ma oosheen, waa salaanta galbeedkaasi, onlaya ma oosheen iyo ma bariden baa laisku bareediyaa. Hooyo ma oosheen bustihi marka waxaa loo haysta inuu qof ku dhex jiro, waayo waa busto culus oo markaa ka dhex baxdo sidii qofka ugu samaysan yahay. Wuxuu yidhi bustaha ma baridenta waa inaad qaadato degta saarato. Labo murjin saalimo kadabgooye gaalalays ninba siduu yaqaano oo bahalkan gacanta ku haysta oo kale ah isna waa inaad qaadato. Murjiga marka afka wuxuu ku leeyahay aad buu u fiiqan yahay, hoosta hoosena wuu ka fiiqan yahay. Marna waxaa loo isticmaalaa marista buuraha marka la fananayo ayaa loo isticmaalaa, waa la cuskadaa. Marna waxaa loo isticmaalaa waxba lagu qotaa. Marna waxaa loo isticmaalaa inaad wax ku goosato. Marna waxaa loo isticmaalaa gaashaan inuu kuu noqdo. Wuxuu yidhi saddexda arrimood ayaa horta kuu sheegay inaad qaadato: waa dharka ood bedesho, bustaha ma baradeenta ood qaadato, murjinka ama saalimooga ama bahalka gaalalayska ama deeqaab waran ha u samaysnaado, waa iyadana waa inaad qaadato. Waayahay maxaa kale
waxaa kaloo yidhi waa inaad samaysay, waa inaadan mayran, inaadan gubaysan noloshaada. Marka dhulka saan hore u sheegay waa wada durduro, meel walbana durdur baa socda. Taladiisii ninkaasi inna waan qaatay, intii aan diiday dib baan ka sameeyey oo ahayd ha mayranin. Waxaan weydiiyey habdhaqankiisa, meheraddu haysto, wuxuu halkan ka qabanayo. Ninkaa waa ganacsade, wuxuu ka ganacsadaa dhagaxda ama dahabka. Magaalooyin badan oo uu yidhi hasheegin ayuu geeyaa. Waa nin markaa saan hore u sheegay masdil, anigu masdil baan ugu magac daray markuu iga sheekeeyey qisooyinkii. Habeenkii oo dhan waan sheekaysanaynay, salaadii subax markaan tukanay ayaanu israacnay, buurtii markaan ka dhaadhacnay ayuu wuxuu geeyey godad badan oo qodan oo iska soo horjeeda. Godadkii wuxuu tusay masas uu laayay oo midkiiba jirid geed la-eg, masas waaweyn oo jirid geed la-eg oo intuu dilay oo madaxa ka guray oo dhir saa uga soo lalaadiyey. 12 mas bay ahaayeen. Wuxuu igu yidhi masaskaasoo arki maysid, ah maxaad u haysataa, weligeen mas intaan la-eg. Black Mambo-na waan arkay oo dee filim baan ku arkay. Jibisada bahasha liyaada oo koonfurta Soomaaliya webiyada ku noolna arkay oo maqlay. Mas intaa la-eg oo qaradaa leh oo saa u xoog badan taariikhda maan arag, baan ku yidhi waxaan waa maxay. Dabadeedna wuxuu igu yidhi waxaan mas maahan, waa jin. 12-kaad arkaysaba 12 jin weeyaan buu igu yidhi. Ma jin baa mas noqday? Haa. Oo dabadeedna markaasuu igu yidhi 12-kaa waan dilay, waxay igu haysteen buu yidhi godad halkan aan ka qodo 12 ahaa. 12 god buu i tusay, 12-kaa godba intaan qodayay dagaal bay igu wadeen buu yidhi. Kii 12-aad ayaan laayay buu yidhi. Intaba 12-kii wuu kuwa halkaa saaran. Xilliguu dilayna wuu isheego, wuxuu igu yidhi xilliyo gooni oo la dilaa jira oo xilli roobeedka jiilaalka dabadii xilli la dilaa jiro oon dib ka sheegi doono. Dabadeedna waxaan ku yidhi haddaad inay jin yahay oo og tahay, sidee baad oga badbaaday? Ilaa jinku wuxuu leeyahay dhibaatooyin iyo waxyeeluu leeyahay, sidee baad oga badbaaday? Farsamada oga badbaaday iyo qaabka uu ii sheegay qaybta dambe barnaamijkayga ayaan dib ugu dhiganayaa. Masdil marka waxaan weydiiyey sida aan u ogaado jinka xayawaanada iska dhigo iyo xayawaanka uusan jinka isu ekeysiin karin. Ilaa arday baan ahow, waa inaan wax barto. Intii hore dhan waxaan suuraysay nin wax soo bartay, laakiin wax badan baa ninkan ka faa'iiday. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi xayawaanada jinka uu sida aadka isugu ekeysiiyo waxaa ka mid a kow, xoolaha la dhaqdo oo ugu badan yihiin ariga iyo lo'da. Labo, xayawaanada sida tukaha, mas oo dhan marka laga reebo, mas buu ii sheegay oo aan deegaanka ka raadiy laakiin waan waayey, maskaasi mooyaane inta kale xalaqyada ama saska buu iska dhigaa. Xayawaano fara badan ayuu ii sheegay oo ay ka mid yihiin kuwa duurjoogta sida biciidka iyo goodirka iyo sagaarada iyo waxaasoo dhan, laakiin mid xayawaan baa jiri uunu iska dhigi karin. Xayawaankaana waan ku barayaa, waa inaad baratid. Dabadeedna wuxuu sheegay bahalka liyaada libaaxa, libaaxa inuusan jin iska dhigi karin. Wuxuu ii sheegay jinka iyo waraabuhu inay col yihiin. Waraabuhu uu yahay xayawaanka keliya arka jinka, taana hore waan u aqaan. Masdil wuxuu i geeyey markii oon godadka ka baxnay durdur kale oo magaalo Galabaaji iyo Baadi u dhexayso oo tuulo yar ah oo ay ku nool yihiin dad tira yar oo beeraleyda iyaduna. Magaaladaasi wuxuu igu yidhi halkan wax badan baad ka baran doontaa, halka marka aad ka dhammaatana Fayambiira waa inaad aado. Magaalo kaloo Fayambiira la yidhaahdo, dadku inta badan garanayaan Fayambiirana waxaad ka soo heli doontaa takhasus fiican. Halkan kusoo noqo, dabadeedna Baadi u noqo. Wax badan markaa oo halkaa aan kusoo arkay iyagana, halkaa ayaan maanta kusoo afmeeri doonaa barnaamijkaygii geyigeenna Maqan iyo Galbeed. Xubinteenna maanta oo ahayd socdaalkii nafteeda hinqaaray, qaybta aan kaga hadlaynay ahayd qaybtii Baadi iyo barashada dalka iyo deegaanka, qodbiyada Qarwa, kulankii Masdil, qaybaheen dambe ee barnaamijkeenna geyigeenna Maqan iyo Galbeed. Halkii baan ka sii wadi doonaa haduu Ilaahay yiraahdo.
intaanan barnaamijka ka bixin, aan hal mar idin yar maqasiiyo. اللهم صل على مبارك عليه. انت ايام كسوها في مرينا برنامج كيني جيجي جينا مغني ايو قلبات وانا دي سوى تبيني ايرو تي في انا قوى سوى فابرونا انا عندي لسوى تسيني ويهي تالي يتصالا ادون سين لغا حدلو ادمي مباركتو وعدي انو كسوها جيجي جيجرسان ايرو at gmail.com وعندك اكتا جينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.